maamulka degmada cadaada ayaa sheegay in baahiyo kala duwan ay ka jiraan deegaanada hoostaga degmada cadaada ee gobolka galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad xoolo dhaqato ah oo xilligan wajahaya xaalado caafimaad darro iyo kuwo kale oo dhowr ah. Gudoomiyaha degmada cadaadu cabdillaahi cabdiraxmaan tootoole ayaa sheegay in deegaanada faajana iyo amaadi ay ka jiraan xaalado kala duwan oo ugu horreysa caafimaad darro iyo xaalad amni, waxa uuna tilmaamay inka maamul ahaan ay wax badan ka qaban doonaan. Meeshaan waan aragnaa dhibaatada ka jirta oo ah dhinaca baahiyaha aadanaha, hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadkii iyo biyihii intuba inay meesha ebel ay ka yihiin. Waxaan rabnaa insha allah wixii tabarteena waan raadinaynaa, waan ushaqo tegaynaa, wixii aan qaba karnana waa qabanaynaa. Ka maamul ahaan deenaga deegaanka haddeer unbaan nimid, mar haddaan nimidna dee waxaa laga maarmaana inaan wixii baahiyihiisa aan la laabano, wixii aan kasoo qaba karnana aan kasoo qabano. Midaas waa imaanshaheenna. Waxaa kaloo noogu muhiimsanaa imaanshaheenna, safarkeenna ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa dhinaca amniga. Waxaan wada ogsoonahay deegaankan deegaamadii uli dhow deegaamada dagaalada waayihii dambe ku soo laaban jireen oo ka mid ahaa, inkastoo waayahan aan muddooyinkan dambe dagaalla ka dhicin, haddana waa deegaanada markasta barkad la qodayo iyo bac la qodayo iyo wax lamid a maalin kasta dhibku ka dhaca waaye. Waxaan rabnaa dadka deegaanku horta inay ogaadaan deegaanka ayaga ku nool, haddayse ayagu amnigooda ilaashanayna qof ilaali kara lama arko. qofku waxaa la rabaa meesha uu degan yahay amnigeed inuu ilaaliyo, inuu dulqaato. Dadka ehelkaana dee waxaa la rabaa in laga saanfalo wixii dhaca dhinaca rato ahaatee laga daba tago. Waxa haddaan laga daba tegin waa foodo iyo fidno unbay sii noqonayaan. Deegaanada gobolka Galgaduud ayaa inta badan waxaa ka dhaca xaalado kala duwan oo igu horreeyaan biyo la-aan soo wajahda dadka halkaasi ku nool, iyadoona mararka qaarkood ay dhacaan dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah oo dagaalkooda uu yimaado baraakado laga qodo deegaanada qaar ee hoostaga degmada cadaado. Deegaanada qaar oo hoostaga degmada cadaado. Mana Cabdiraxmaan warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.